بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوذ يا الكسول وادا ايرو تي في ايو برنامج ديني اينو سيدة تحانها اوغسو تبنجن ايرو تي في كوا سيوت كلا سعوتان هدبا حالدها التاغن سويالك تاريغيت لغانك ايو هدها ايو افكو قونك ايو مدى الصوماليات برنامج كا اينو مانتا هدو الله الادو اينو اقا قد افوري دونو وبرنامج غارة اوينو دونين إنينو كغاه دلنو إسبدالة دا إيا حالة دا عاكيران إيكا تاغان جيسكا أفريكا برنامج كينان وبرنامج تحانا حبين تيني عانو غمغا درني ويرسيغا وايها أيانو هالكي كاسي ودي دونا سيدا كاموغا تا برنامج كا ويرسيغا وايها وحويان وايها إيا وقتيغا و هاد بادان او دولام إيا عما دان او سنسوميو أيانو ماان تا قادا ديك دونا وحينو كا هاد ديك دونا إن شاء الله دور قضب أو مهيم أو باهان إني أغادان بلشيدة الصوماليات intaan barnaamijkayga u gelin waxaan hormarsanayaa aarartayda hadii la maqlayo codka fadlan waxaan codsanayaa hadii codkayga la maqlayo in la soo qoro codkaga waa la maqlayaa aad baan idin soo dhawaynayaa Cabdiyare iyo Cabdifitaax oo labada qof oo ugu soo horeeyay tartamayaasha barnaamijka waxaan idin leenahay kusoo dhawaada dhamaantiin milay kasto iyo xilli kasto idin tahay waxaan idin leenahay barqad iyo baraaro kuwaara aararta barnaamijkayga wuxuu noqon doonaa haddii Ilaahay ilaado dabcan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan geeska Afrika waxay soo mareen tan iyo intii ay jireen dhibaatooyin fara badan oo isugu jira mid dhaqan iyo mid dhaqaale mid siyaasadeed iyo mid baaxadeed la halmaala habka nolosha loo aagaasimo iyo maaraynteeda dadka Soomaaliyeed mar walba waxay ay ahaayeen waxa loo yaqaano dad noloshooda ay ku tiirsaneed iska caabin ama iska difaacid cadowga mar walba ka soo yani gacan toogleynaya wadamada fog ama kuwa jaarka laha tan iyo intii wixii ka dambeeyay 1912kii markii ay burburtay saldanadii awoodda badneed ama kacdoonkii daraawisheed dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen wax loo yaqaan iska caabin ay ku hayeen dadyooga abasiiniyinta iska caabintaasi oo soo gaadhay ilaa iyo 1977kii markii dagaalkii baxnaa ee u dhaxmaray Itoobiya iyo Soomaaliya kadib haddana waxa dhacday in dib haddana Soomaalida ay bilaabeen inay haddana mar kale iska hulliyaan ama iska caabiyaan gacan toogleynta iyo siyaasadda iyo wareemaha ay inta badan ku hayaan wadamada reer galbeedka iyo kuwa jaarka laha ilaa maalinka maanta Soomaalidu waxay ku jiraan iska caabintaasi taasi oo mar walba u furto ama iba fur u noqoto jaangoysana noloshooda iyo qaabka ay mataqaanaan marka ay doonayaan inay la falgalaan inta haddii aan kaga baxo barnaamijkayga wiirsiga waayaha waxaan ku soo qaadan doonaa saddex qodob oo muhiim ah qodobka koowaad waxa weeyaan waxaan ugu magac darnay sidee qoomiyadda Tigray u maareysay ama u maamulaysay geeska Afrika qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa qodob la yiraahdo jaangoynta jaanrogonta geeska Afrika geeska Afrika waxaa ka socda wax la yiraahdo jaanrogon yacni waxa weeyaan hadba dhan baa loo dulaamayaa dulaamidaasi ayaa waxay sababaysaa inay siyaasado jireyna soo afjarto kuwa ugu baana ay imika biqlayaan waxaa kaloo ka hadli doonaa oo qodobka ugu dambeeya ah haleeladii la dhacay dib miyaa loo heli doonaa haleeladii la dhacay waxa weeyaan waa dadka iyo dadkeenii la dhacay lagu dhacay nidaam qori turki 1804kii Berlin ka dhacay nidaamkaasi ayaa waxaa lagu dhacay dal iyo dad Soomaaliyeed oo weli ka maqan ummada Soomaaliyeed saddexda qodob ayaan insha Allah isdul taagi doonaa barnaamijkeena waxaan marka dambe u furi doonaa qadka telefoonka qofka doonayo inuu kelmado ka yiraahdo barnaamijkan wiirsiga waayaha qodobka koowaad ayaan isdul taagi doonaa ee aan u magac daray sidee way qoomiyadda Tigray u maareysay maskaxda iyo maanka fakarka iyo aragtida dadnimada iyo rabitaanka bulshada ku dhaqan geeska Afrika oo ay u badan Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta sida aynu la wada socono qoomiyadda Tigray waa qoomiyad guun ah kana tirsan qoomiyadaha la isku yiraahdo abasiiniyinta ee ku taami jiray kuna hamiyi jiray qarniyo aad u fara badan inay haabka ku dhigaan badaha waaweyn ee dangigsan ee bulshada Soomaalida Ilaahay hodanka u siiyay dadka Tigraygu waa dad hal abuurkoodu inta badan uu ku dhisan yahay weerar joogto ah iyo inay mar walba falgal la sameeyaan bulshooyinka ay isleeyihiin waxa kaga iman karo weerar baad kaga iman kara hagardaan baad kaga iman karta dhaxal rog baad kaga iman karta dadkaas oo dhan waxay mar walba isku dayaan inay falgal la sameeyaan qoomiyadaha waa qoomiyad tiro yar marka laga hadlayo qaabka iyo meesha ay degan tahay ma doonaynaan inaan ku sii dheeraado balse waxaan doonaynaa dul istaago qodobo dhowr ah sababaha keenay in keenada dadkeena la geliyo
oo ay u loo tuiyo bulshada yar ee geeskaas ku nool. Qodobka koowaad waxaan ku soo qaadan doonaa sida ay tigreegu u hantiyeen geeska Afrika. Qodobka oo qorshaha koowaad. Qorshaha koowaad waxa weeyaan abuuris dhaqaale iyo in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha kuwaasi oo dhammaan hoos imanaya qowmiyaddaasi meel shay doontaba ha joogto. Qaabkee loo abuuray dhaqaalaha maanta tigreeg ku faanayo? Waxaan ka soo bilaabi doonaa kow, isballaarin bulshooyinka ama qowmiyadaha geeska ku nool, minbad iyo beri iyo dhul ayay sameeyeen. Waxaanu tusaale usoo qaadan karnaa kolkii 19-kii wixii ka dambeeyey EBRDF markii la yagleelay, yacni dowladdii midowga markii la yagleelay, oo ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan arrintii talada iyo teeladii dalka Itoobiya la isku orin jiray. Waxa ay koowaad markiiba bilaabeen wax loo yaqaano in qof kasta oo Tigray ah ama gabar kasta ama wiil kasta oo Tigray ah oo soo dagaalamay ama magaca sheegto in la siiyo wax loo yaqaano canshuur dhaaf ama in canshuur la-aan ay wax kula soo degaan. Waxaa la sameeyey magaalada la yidhaahdo Jabuuti, caasimadeeda dekedda, waxaa laga furay 72 shirkadood oo dowladda Itoobiya ay markaa leedahay. 72 shirkadood ee wax soo dejiyeena waxaa gacanta ku hayay niman Tigray ah. Magaalada Berbera ee gobolka waqooyi galbe ee Soomaaliya waxaa laga sameeyey in ka badan 50 shirkadood oo alaabaha soo waarido. Alaabaha la soo waarido waxay isugu jiraan waa bagaash, waa hub, waa saanado iyo alaabo aan ilaa iminka la garanaynin waxa ay yihiin. Waxaynu daawanay ama aynu aragnay dadkii joogay bartamihii 90-meeyadii gawaari qaafilan oo nooca Scania loo yaqaano iyo Volvaha oo Swedish laga keeni jiray oo kumanaan ah oo Berbereeta ka soo baxa waddada dheer soo mara dabeyn jigjigaha ka mara ilaa Addis Ababa mara. Gawaaridaasi marka ay ku sii socdaan Berbereeya xagga remorka iyo gaariga way isdul saaran yihiin, laakiin markay soo noqonayaan labadaba way buuxaan. Gawaarida cid la hadli karaysa ma jirto, waxa saaran cid ogaan karta ma jirto. Dowladda ama nidaamka Hargeysa ka jirayna kama hadli karaynin, nidaamka jigjiga fadhiyana kama hadli karin, nidaamka gudaha oromada fadhiyana kama hadli karaynin. Toos waxay isu abaarayaan ilaa Addis Ababa iyo gobollada la doonayo in la geeyo saanadaha alaabtaasi. Halka waxaa kasoo geli jiray dhaqaale aad u fara badan, waxaa bilowday nolol iyo in dib loo afuufo noloshii bulshada Tigreega. Waxaa loo sameeyey wax la yidhaahdo inaan jaamacadaha iyo kolojooyinka iyo yacni waxbarashada sare in ay lacag la-aan ku dhigtaan qof kasta oo lagu tilmaami karo inuu yahay qowmiyaddaasi qofku aftirsada. Dhaqaalaha halkaa kasoo gelayay wuxuu socday tan iyo maalinka maanta ayuu socday. Qodobka labaad anoon doonno kusii fogaado ee ay bulshadani u noqotay inay duug ama baaraset ku noqdaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka geeska waxa weeyaan waxay abuureen wax loo yaqaano ciidan awood leh oo isugu jira sirdoon iyo military. Ciidankaasi waxaa dusha ka haysta oo generaalada ugu badan ay yihiin niman Tigray ah. Ciidanka waxaa laga soo aruuriyey midowgii waxa loogu yeeray EBRDF, qowmiyadaha Oromo, Koonfurta Itoobiya, Ahmara iyo Tigray oo loosu geeyey dadkii laga soo dhexsaaray ayaa loogu magac daray in ciidan nooca loo sameynayo. Laakiin ciidankaasi dadka ugu badan ee laga amar qaato ama cududda lagu faanayo waxay ahaa dad Tigray ah. Sirdoonka waddanka Itoobiya ee sunsuma geeska Afrika oo dhan ilaa Nairobi ilaa Muqdisho ilaa Jabuuti waxay ahaayeen niman Tigray ah. Ciidankaasi horka wuxuu sameynayey baqdin gelin lagu hayo iyo handadaad fara badan bulshadaasi ilaa iyo Nairobi taxan. Ciidankaasi waa kuwa sababay in dalkeenna Soomaaliyeed inta maqan iyo inta xorta ahaydba in ay ka dhacdo baqdin iyo walaahow aanan afjarmin, inay dhacdo shakhsiyaad ama korneelo Itoobiyaan ah oo magaca Tigreega wata in ay ka go'do talada maamul goboleedada iyo dowladdii dhexe federaalkaba. Qodobka saddexaad ee ay qowmiyaddani ku hanatay hanka iyo himilada iyo aragtida geeska Afrika waxa weeyaan iyadoo samaysay wax loo yaqaano isdhexgal bulsho oo fulisa danaha Tigreega. Isdhexgal bulsho oo fidisa ama ilaalisa ama quudisa danaha Tigreega. Sidee isdhexgalkaasi sidoo u dhacay? Magaalada Addis Ababa waxaad ku arkaysaa meheradaha dadka Soomaalida leeyihiin oo ay sirdoonka Tigreega sidaa u sunsumayaan. Dirdhaba iyo Jigjiga, Boorama iyo Hargeysa ilaa Garoowe ilaa Kismaayo waxaa joogay sirdoon u shaqeeya nimankaasi. Sirdoonkaasi waxay mar walba dadka ka dhaadhiciyaan in la yahay dad isku meel u socdo
oo wax wada leh oo nacabka iyo cadowgoogu isku mid yahay, ilaa ay hantaan qalbiyada dadka Soomaaliyeed oo ay yidhaahdaan dadka Tigreega waa dad wanaagsan oo ammaantooda aan aragno, madax badan oo ammaanta Tigreega ka sheekeynayo, bulshada Soomaaliyeed oo ka sheekeynayso oo la leeyahay Tigreeg wuxuu noo dhaamaa mar walba axmaarada iyo qoomiyadaha kale. Isdhexgalkaasi bulsho kuma ekeyno sirdoon keliya, waxaa kaloo kusii hoos jiray marin habaabin bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan lagu hayay, marin habaabintaasoo ah in bulshada Soomaaliyeed loo tuso inayna haaban karin ama aysan waxba noqon karin Tigree la'aanti. Waxaan la soconaa maamul goboleedada waxaa ka jiray qof kastoo maamul goboleedada madaxweyne ka ah ama golaha wasiirada ama xildhibaanada ama baarlamaanada maamul goboleedada, waxaynu daawanay sirdoonka Itoobiya oo Tigree ah oo dhex fadhiya. Muxuu ka dhex qabanayaa? Wuxuu ka dhex qabanayaa waa in la miro oo laga soo dhex saaro qof kasta oo wadaniyad ay dhex qalbigiisu fadhido oo Soomaaliyeed, laga soo bilaabo dowladdii federaalka ama kuwii ku meel gaarka ahaa maamul goboleedada. Meel walba waxaa laga xaldhabaalaysanayay halka shaqsi ama labada shaqsi ama wiil ama gabadh ee laisleeyahay wuxuu ka horjoog ka soo hor iman karaa aragtida Tigreega ee ku salaysan marin habaabinta bulsho ee dhaqan iyo dhaqaale. Qodobka kaa ku xigo waxa weeyaan nimankan qoomiyad Tigreeg ay adeegsanayeen inay abuuraan wax loo yaqaano gaashaanbuur. Gaashaanbuur maadaama Tigreega oo 3.5 million yihiin, dadka ay dhul ahaan iyo nidaam ahaan la wadaagaanna 9 million yihiin, bulshada Soomaaliyeed oo 30 million oo xeeb ilaa iyo guban ilaa iyo oogo ilaa iyo Kenya daadsanna ay doonayaan inay maar u maareeyaan, waxay sameeyeen wax yada gaashaanbuur. Gaashaanbuurtaasi waxa ay ka abuureen magaalooyin gooni ah. Magaalooyinkaasi waxaa la geeyey shakhsiyaad lagu tilmaamay qunsuliyad ama safiir u fadhiya dalka Itoobiya. Magaalooyinka waxaa ka mid ah Hargeysa, Garoobe, Galkacya, Baydhabo, Kismaayo iyo magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Nimankaasi shanta ah oo saraakiisha ah waxay haddana sii hoos tegayay laamo magaalo walba laan ayaa jirtay, oo laantaasi waxay sii anqarinaysay ilaa heer degmo ilaa heer tuulo oo dhammaan meel udub Soomaaliyeed ama aqal Soomaaliyeed oo ka taagan yahay, xataa ha noqoto miin, waxaa joogay sirdoon isugu jiray Soomaali, Oromo, Tigre iyo dadyo badan oo la tigreeyey oo Tigre laga dhigay oo Soomaalida lagu soo dhex tuuray. Qof kasta oo Soomaali oo Soomaaliya ku noolaa ama dhulka la haystay Soomaali Galbeed ku noolaa ama maantaba ku nool wuu arki karayay, wuuna arag, wuuna soo arkay dadka waxa ay yihiin. Qodobka ugu dambeeya ee qoomiyadda Tigree ay ku hanatay qalbiga iyo hoggaanka iyo hormuudka geeska Afrika waxa weeyaan Beerla Hawsi ay u bandhigeen beesha caalamka. Beerla Hawsigani waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed sama maamuli karto, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho fashil ah, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho aan hormuud aan iyo han aan lahayn, bulshada Soomaaliyeed kama maaranto innaga haddaan nahay Itoobiyaan ama Tigree haddaynu nahay nagama maarmaan. Hadalkaasi waa hadal raadraac dheer ama gun dheer leh oo run ahaantii wax badan soo jiray. Waxaa ku cataawi jiray oo caalamka ku beer la xawsan jiray ninkii la oran jiray Detros, waxaa dogobyo saaray Minilikii labaad, waxaa sii dogobyo saaray ninkii la oran jiray Xayle Salaase. Intaba waxay aaminsanayeen aragti ah in ay yihiin sayidka geeska Afrika, ummadda loo hamiyo digle yahay baddeeda iyo qadnimadeeda iyo dadnimadeeda ay dadka Soomaaliyeed yihiin, misna iyaga ay yihiin dadka maamulaya oon cid kale loo ogoleen. 1979kii Malle Sanaabi khudbad dheer uu ka jeediyey baarlamaanka Itoobiya ayaa waxa uu ku yiri dadka Soomaaliyeed dunidan kuma laha wax saaxiib ah ilaa innaga mooyaane. Bulshada Soomaaliyeed ma leh saaxiib u naxa wax la qabta siyaasadda uu darasa ilaa annaga mooyaane. Qodobadaasi YouTube-ka waa utkeeli karaysaan, meelo badanna waa dadku in badan way daawadeen. Maxay ku tusinaysaa marka? Waxay ku tusinaysaa damaca waalan ee ku wajahan dhulkeenna, ee ku wajahan maskax iyo maanka ummadda Soomaaliyeed, ee ku wajahan hormuudka iyo haldoorka bulshada Soomaaliyeed, in dadka laga dhaadhiciyo caalamka wadamada ugu tunka weyn Soomaaliya innaga mooye cid kale wax kama qaban karto. Waxaynu ognahay gumaadkii magaalada Muqdisho ka dhacay 2006 ee uu hormuudka ka ahaa ninkan waanu iman doonaa la yiraahdo Cornel Gabra, waanu iman doonaa. Sababihii ay u soo galeen waxay ahayd
in caalamka la tusay halis inay kaga soo wajahan tahay Soomaaliya. Halistaana waxaad yani xakamayn kara ama bakhtiin kara waa dowladda Itoobiya oo keliya, taasayna kaga daydeen wadamada Jabuuti iyo Kenya oo markii dambe ay intaabood ku soo galeen sharcigii UN-ka u dhignaa ee ahaa 1927-kii oo ay jibiyeen. Shantaasoo qodob weeyaan horta iyo qodobo badan oo aanu soo xuurinay sababaha ay ku hanteen in ay 30-kaas sano ay parasite ku ahaadaan geeska Afrika nimanka Tigreega la yidhaahdo, iyagoo tira ahaan intay yihiin aynu garanayno. Waxaan u gudageli doonaa qodobkayga labaad barnaamijka oo ah jaanrogonta geeska Afrika. Siyaasaduhu saan hore u sheegnay, geeska Afrika waxaa ku hardama xaamiyiin iyo saamiyiin. Laga soo bilaabo 1912-kii dagaaladii aanu ka soo sheekaynay ee ka dhacay duleedka gobolka Gondar iyo Gojam, dhulka agow maanta dadka ay degan yihiin ama Wollo. Laga soo bilaabo maalinta ilaa maalinka maanta, geeska Afrika waxaa isku haya ee ku hardamaya ee diimihii samaawiga ahaa ee Injiil iyo Tawreed iyo Furqaan intaba lagu hardamay waxa weeyaan waa labadaasi, waa saamiyiin iyo xaamiyiin. Xaamiyiinta oo ay hormuud u yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo saamiyiinta oo ay hormuud u yihiin Tigre iyo Amara. Jaanrogontaasi hadba waxay soo maraysay xaalad kasta oo abbasiiniyiinta ay soo abaabulaan oo mid cududeed iyo mid maskaxeed iyo mid sirba waxay ku wajahnayd sidii loo wiiqi lahaa awoodda ummadda Soomaaliyeed. Tala kasta oo dadka ay gaaraan waxaa linkax u ahayd ama labeen u ahayd sidii Soomaalida loo baabiin lahaa ama loo dhufaani lahaa. Ma jirto talo boqoradii Itoobiya soo maray ay gaareen oo aynan gundhig u ahayn sidii Soomaalida arrinteeda meel loo saari lahaa. Bulshada Soomaaliyeedse waa bulsho marka laga hadlayo taariikhiyan intii ay noolaayeen aanan weli aysan dhicin 10 sano oo bilaa yacni jihaada aysan dhicin 10 sano oo dadka Soomaaliyeed ay nabad iyo norooror iyo walaalnimo iyo macaan iyo neecaw ay haysteen ma dhicin. Hagardaama ku socotay mar walba, hagardaamadaasina waxay ku salaysnayd sidii loo gaagixin lahaa jiritaanka iyo bulshada ummadda Soomaaliyeed. Marka jaanrogontani maanta waxay maraysaa xaalad ummaddii Soomaaliyeed ay intoodii haldoorka ahaa iyo ilaa iyo dhallaankiiba ay la soo hambaabireen ama ay in badan oo ka mid dadka Soomaaliyeed ay ilaa hadda su'aalo badan isweydiinayaan. Waxaa isbedelay, sidee wax isu bedeleen? Isbeddelka intaa leeg ee sida xawaaraha ku socdo muxuu yahay? Arrintaasaan rabno marka inaan isdul taagno. Waxaan ka bilaabaynaa magaalada loo yaqaano Bahar Dar oo dhowaan lagu qabtay shir 3 geesooda Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya. Bahar Dar waa maxay horta? Bahar Dar waa magaalo caankee ah. Bahar Dar waa maxay taariikhdeeda? Magaalada Bahar Dar halkee kaga jirtaa nacabka iyo shisheeye u adeega caalamka iyo meelaha yacni lagu unko xasaradaha aan halka loo helin? Bahar Dar waa magaalo laagta loo yaqaano Lake Abayo dhinac kaga ah. Waa magaalo qaab ahaan magaalo qurux badan. Marka ummadaha reer galbeedka la furanayo ama laga dhaadhicinayo in ay himilo leedahay Itoobiya, waa meelaha la geeyo oo yacni lagu tuso quruxda waddanka iyo siraha meesha ay yaalaan. Magaalada Bahar Dar waa magaalo qayb ka ah xasaradihii abbasiiniyiintu soo maleegi jireen qarniyo iyo qarniyo. Waa magaalo qayb ka ah, waa magaalo caan ku ah unkidda xasaradaha aan halka loo helin. Magaaladaasi arrimaha ka soo fufa, qodobada ka soo baxa, jaangooynta lagu sameeyo magaaladaasi waa mid saameysa ilaa dhuuxa, ilaa lafta qofka bini'aadamka ee ku dhaqan geeska Afrika. Marka waa magaalo ku dheereysa mu'aamarada maleegidda weliba la soo hay arrimaha la doonayo in laga dhaadhiciyo dadyooga, kuwa xataa diidan in lagu anqariyo ama lagu qulaamiyaba. Bahar Dar qodobada ka soo baxay oo ma jeel qabno oo waynu ka wada daragsannahay. Shirkaasi maxaa adi sababo loogu qaban waayey? Maxaa magaalooyinka kale ee Diridhaba iyo maxaliyada Gojam dhinaceeda iyo Lalibeele iyo Aksam iyo magaalooyinka waaweyn Shashamane iyo maxaa loogu qaban waayey? Shirkani wuxuu daba socdaa gacan toglayn iyo gacan haadin
bulshooyinka caalamka la doonayo in la tuso, dabadeedna la tuso taariikhda magaalada Baxardaar haddiiba lagu qabtay shirkan inuu yahay shir najaxay, shir najaxay oo wixii sidii loo doonayey ama aragtidii laga lahaa inay fushay, maadaama Baxardaar lagu qabtay. Baxardaarna haddaad rogto ama ninka reer galbeedka ee ku xiran meeshaasi ama ragga qabaamuurta ah ee wadamadaasi dhaqaalaha siiya iyo adduunka, hadday sidaa u rogaan kalsooni ayay ku qabaan magaalada waxaa ka soo baxay inaanan dib dambe looga hadlaynin. Qodobka kale ee isla jaanrogantani aanu kaga hadlayna waxa weeyaan, oo isla shirkaas ama deegaanka dhex ku qotoma, saamaynta togan iyo tataban ee shirkaasi ka soo baxday, negative iyo positive labadaba wuu u leeyahay. Siyaasadda marka arintaasi loo cugtay ama lagu soo habay ama lagu soo diyaariyey, mid taban iyo mid togan, innaga soomaali ahaan bulshadeenna dhulalka maqan iyo dhulka imika dee jamhuuriyadda Soomaaliya la isku yidhaahdo, maxaa inooga dan ah ama maxaa inooga soo baxay shirkaasi? Qof kasta oo Soomaaliyeed waxa uu ka hadlayaa hagardaamo iyo doc-doceyn iyo in badaheenna la qaadanayo iyo in dhulkeenna la qaadan doono iyo in dhulkeenna la iibshay. Laakiin waxa isweydiintu tahay innaga Soomaali ahaan baahida naloo qabo horta ma dareensannahay, baahi dhaqaale, baahi bulsho, baahi cudud, baahi maskax, baahi dhul ma dareensannahay? Jawaabtu hadday haa tahay, maxaynu la tagnay ilaa marka aad shir gelayso oo nin walba uu waraaqihiisa iyo nidaamkiisa uu sito? Adigu marka aad Soomaali tahay maxaad la tagtay ilaa siyaasaddu ninka weelka cugtay oo uu xaaladiisa ay u degan tahay ee nidaamkiisa haysta ayay siyaasaddu wax u tartaa? Laakiin nin waaxyihiisa dibadda yaallaan, uurku jirtiisa iyo beerkiisa iyo xubnihiisa dhammaan ay dibadda yaallaan oo waraabuhu ka dhargayo, siyaasad waxma u tari karaysaa weeyaan? Taasi jawaabta ninkaas kale. Arrintaasi ilaa maalinka maanta ah dadkii Soomaaliyeed hurda la'aan ayaa ku dhacday. Dad badan waxay aaminsan yihiin shirkii Baxardaar ka dhacay inuu ahaa gunaanadka ama lagu soo afjaray shirkii hore ee ka dhacay magaalada Asmara iyo kii magaalada Muqdisho ka dhacay, ee midna saddex geesood ahaa midna laba geesood ahaa, isku soo wada duub maxsuulkiisa inuu ahaa meeshii lagu soo gunaanaday. Dhabbaha loo mari doono hayinka dheer ee wadada dheer ee la doonayo in loo maro ka faa'iidaysiga haykalka dhaqaale ee lagu helo nidaamka dowladaha ama dowladaha la isku biiriyey ama isu tagay. Intaa kadib waxaa soo baxaya ifafaalooyin badan ama waxyaabo fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay ka hadlayaan, ha u badnaadaan aqoonyahanka Soomaaliyeed meeluu doono waxa joogo. Nairobi ilaa iyo Jabuuti ad jigjiga iyo Muqdisho iyo magaalooyinka kale oo dhanba dadka ku nool waxay cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegayaan inay jiraan mu'aamarado ama arrimo badan oo la yacni hoosaasin ah. Laakiin dadka Soomaaliyeed maalinka maanta ama 30 sano oo aynu hadda aynu kusii turaanturadiisa aynu kusii jirno, mar ay ka liidatay taariikhda ma soo marin, mar ay ka liidatay taariikhda ma soo marin. Maxaynu ku difaacnay oynu ku xajisanay dhulkeenna iyo dabadaheenna iyo dadkeenna iyo khayraadkeennaba in la gurto? Maxaa sabab u ahaa inaynu xajisano ama ay sidaa ahaadaan? Maynu maqal 30 sano in bahdileen in dowladaan u burbursanay oo dhaqaal ahaan u burburnay oo dhaqan ahaan u burburnay oo bahdilanay oo dadkeenni la dooriyey? Ma lama maqal magaalo la leeyahay magaaladan Ethiopia qaadatay oo Ethiopia iskale oo calanka Ethiopia ka taagan oo magaalada Ethiopia leedahay maysan dhicin? Magaalo la leeyahay waa magaaladan Kenya leh oo sidoo kale calanka Kenya ka taagan yahay oo iyada sidaa lagula wareegay weli maysan dhicin? Waxaanan xusnay inaan bulsho ahaan iyo dowlad ahaan iyo qaran ahaan u burburnay? Yaa ilaalinaya marka, yaa dhowrayay oo u diidanaa inay arintaasi dhacdo? Cilmi baaris dheer oo aanu sameynay arintaasi waxaa iskale ahmiyadeeda oon oran karnaa labo. Kow, dhaxalkii awowayaasheen inooga tageen, dhaxalkii awowayaasheen inooga tageen oo ku taalladii iyo urugadii iyo xanuunkii muhaajir mujaahidiintii
ama dadkii aan ugu magac darnay geeridoonka ama naftood furayaashii awowayaasheen ama halgamayaasheennii casharadii ay dhigeen qarniyo ka hor waa kow ka ah dhaxalkaasi wuxuu kow ka yahay arrinta hortaagneed in dhulkeenna sidii doona laga yeelo ama sidii doona loo qaato sabab taariikhda adduunka waxaa lagu hayaa haddaad baratay cilmiga marka la doonayo in arrin la galo ama la doonayo in meel la qabsado saxan baa jira wax la yidhaahdo saxanku muxuu soo celiyaa wuxuu soo celiyaa meeshaas inay ama khatar tahay ama inaysan khatari ka jirin saxanka marka loo cugtay arrimaha soomaaliya waxaa qayb ka ah dadka soomaaliyeed inay yihiin maanta aarqoyay dacwo la mood maamahdii ahayd aarqoyay dacwo la mood marka buugaag baa qoran soomaaligu hadduu qaran iyo dowlad yahay hadduu faramaran yahay oo waran la yahayba inaanan waxba laga qaadi karaynin dhaxalkaasi marka waa dhaxalka inaga hor joogsaday warmahaasi iyo hootooyinkaasi oo awowayaashay ku dagaalamayeen waa midka inaga hor joogsaday in sidii doono naloo yeelo ama sidii doono nalaga yeelo sababtoo ah teelo nalooma dhigin siyaasiyiinta soomaaliya maamul goboleedada iyo dowladaha soo marayba maamulayay waxay hayin u ahaayeen oo keenada ugu jireen nidaamyada ka jira geeska afrika ee tigre iyo nairobi intaba yacni laga soo waaridayay waxay si sahla u ogolaayeen in dagaalkaba la qaato si kuraastooda ay usii fadhiyaan oo halkaa ugu sii nagaadaan laakiin iyaga waxaa ka sarraysay baqdintaasi horay u tisqaaday ayaa kasii horreysay taasaana marka dhaxalkaasi ayaana u diiday in ay tallaabo ama deegaan ama xaafad maanta gacanteeda ay ka baxdo qodobka labaad ee u diiday nimankani damacooga intaasoo qarni soo socday innagoo sidaa u bahdilay inay dhulkeena haabka ku dhigaan maanta la arko magaalooyin u mashxaradaya jiritaanka ethoobiya ama kenya in la waayo waxaa qayb ka ah waxaa jirta ruuxaan dad badan ma aaminsano laakiin ruuxaan baa jirta magacda ruuxaantaasi waa afar nooc afartaas nooc ee ruuxaanta ah waxay ku sidkan yihiin dhammaan dadka soomaaliyeed meelay degan yihiinba ruuxaantaasi waxay ka qayb qaateen dagaalo fara badan oo ka dhacay dhulkaasi geeridoonka ka dhacay gondar iyo goojaam iyo lalabeele iyo aksami dhulkaa markii la qabsanayay bartamaha etoobiya iyo koonfurta etoobiya dagaaladii meeshaa ka dhacayay ayay qayb ka ahayeen ruuxaantaasi ruuxaantaasi waxay ilaa maalinka maanta ah ay qayb ka yihiin difaaca tababarka nidaamaynta isxakamaynta bulshada soomaaliyeed magaalo kastana waxay ku leeyihiin saldhig in badan oo inaga mid laakiin ma dareensano mana arkaan laakiin waa soo bandhigi doonaa halkay joogaan ruuxaantaasi waxay leeyihiin magacyo cajaa'ib ah magacyadaasina waa kuwo aan duugoobin qaar ka mid ah haddaan isdul taago deegaanka loo yaqaano qunduro oo dad in badan laga yaaba inaysan garanayn qunduro waa buur cajaa'ib ah oo magaalada xarar waqooyiga kaga beega dhinaca waqooyi waa buur cajaa'ib ah oo ay dusheeda ku noolyihiin fardo fardahaasi oo ah kuwa u darban ruuxaanta aynu ka sheekaynayno waa dhul cajaa'iba oo ay ku yaallaan qudbiyo waaweyn xilligii ay asxaabtu dhulkeenna timid waa dhulkii ay soo mareen qunduro ilaa iyo golobaaji ilaa iyo dadkarna ilaa iyo xarar markaa timaado sidaasay u safan yihiin mar baynu si gooni uga hadli doonaa qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna aanu ugu magac darnay wirsiga waayaha oo aynu maanta kaga hadlaynay geeridii malas oo ah ra-iisul wasaarihii hore etoobiya oo gaagixisay siyaasadda ay tigreega cugteen boqol sano siyaasad la cugtay in dhulka la haysan doono ayay geeridiisi gaagixisay qodobka ugu dambeeyan barnaamijkeenu ayaan ku sirsiqaynaa insha allah qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaa la yidhahdaa haleeladii la dhacay dib ma loo heli doonaa haleelo waa maxay horweyn geela yacni cagculista eridhawanka yacni nooc walba leh haleelo mar haddaanu niri dadka soomaaliyeed waxay ku majiirtaan oo inta badan yacamtiyo maqaamkooda iyo dee mansabkooga ay inta badan aada u jecel yihiin waa dhaqashada geela wax walba oo milgiisa sare loo qaadayana geela ayaa lagu masalaa haleelada la dhacay waa dhulkeena maqan waa soomaali galbeed ogadenia iyo nf d inagoo baraadla oo ka maqan oo dagaalamayna oo caalamsan cadaalo kusii jeedna ayaa dhulkeena la bixiyey waxaana dhulkeena la siiyey kii aanis haynay ee wadaacada iyo widka u diidanaa ee anigu aan ka awood badnaa ee aan toban qarni keenada ku hayay ayaa dhulkayga la siiyey maanta marka
isbeddel ayaa la leeyahay wuxuu ka dhacay geeska afrika. Isbeddelku waxa uu leeyahay dhowr weji. Waraabaha bahalka la yidhaahdo, kolka ay qabatadu qabato waxaa loo dhigaa qab bahal weyno, dee waraabaha waxaa jirta loo dhigo qabato la yidhaahdo. Qabatada markuu waraabaha ku dhaco, dee khayladhaan baa dhacdo, dee gabadha yara foodleyda iyo dhoocisha iyo islaanta iyo odayga iyo kurayga iyo gaashaanqaadkaba, nin walba waxa uu haysto ayuu waraabaha la dhacaa ama ku tuuraa. Waraabahaasi qofka yidhaahdo war iska daayo maskiinka, alla ka daaya qofka yidhaahdo, ayuu si yaroo nugul oo in lugeel ku jiro ayuu usoo jaleecaa. Xaaladdaasaan maanta ku sugannaa. Dadkeenni soomaaliyeed inta badan isbeddel baa Itoobiya ka dhacay, daasi dad badan baa raaciyey. Waxa weeye reer guuraraac wax layaadaa jira, reer guuraraac wax layaadaa jira ama hugun raacin. Marka isbeddelkaasaan isagana qodobka ugu dambeeya aan isku dultaagi doonaa hadduu la yihahdo. Dadkeenni iyo dalkeenni la dhacay ee Soomaali Galbeed ee aanu in badan halkaa aad ka daawanaysan Aero TV, weli waxay ku jiraan xaaladii urugada iyo kutaalada iyo walaalla-aanta iyo hiil-la-aanta lahayd. Weli waxay ku jiraan digasho aanan dhammaanin. Weli waxay ku jiraan inay hadba dowlado kale intay qabtaan meesha, hadba yacni sida la doono laga yeelo. Isbeddelka horaan uga hadalnay geeska Afrika waxaa budig u ah dhulalka Soomaaliyeed ee maqan oo lagu soo xisho dadkii talada lahaa. Dhulalka Soomaaliyeed ee maqan waxay seas u tahay xasaradda geeska Afrika ka aloosan. Nabadda geeska Afrika oo la doonayo in lagu soo dabaalo waxaa iba fur u ah ama albaab u ah ama kadinkii laga gelaya dhulalka maqan ee Soomaaliyeed. Iyagoo marka dhulalka maqan yihiin oo aanu ognahay taladeeda ciday gacanta ugu jirto, oo aynu ognahay magaalada Jigjigo maanta gobolladaasi Soomaaliyeed ee maqan ee 15 milyan ilaa 18 milyan ee qof ku nool yihiin inayna awood u lahayn inay maarayso, inay noloshooda kaabto, inay amnigooda ilaaliso, iyadoona awood u lahayn annagoo og, sideenu oran karnaa isbeddel baa dhacay? Isbeddelku waa waran la tuuray. Marka qof walba buu filan, ma waraq inuu kugu soo noqdo, ma aabbaha buu ku dhici, ma hooyadaa buu ku dhici, ma ilmo yaro yacni islaan isdhaqsanaysu ku dhici. Waa isbeddel noocaasa. Waxaa kaloo jira wax dadka Soomaaliyeed markii xorriyadda la qaadanayay 1960-kii waxaa loo haystay wax la yidhaahdo mandeeq. Qarannimadii 5-tii Soomaaliyeed ee maqnayd ee waxyaha loo kala gooyey waxaa lagu masaalay hal hashaasoo dararaysa oo dee qof marba qof uu maalayo ama uu lisanayo. Mar NFD lisanayso, mar qoladii Ingiriiska ka hoos baxday lisanayso, mar koonfurta Soomaaliya, mar Soomaaliya galbeed, marna Jabuuti. Waxaynu ognahay mandeeq hashii lafteedii inuu waaxyo loo kala googoostay. Waaxyahaasi oo maanta noqday maamul goboleedo, maamul goboleed kasto inuu haysto qayb ka mid ah hashii mandeeq inuu haysto, ama madaxa horaa kusoo beegmo, ama xandhadii dararaysa ha goosto, ama dee addimadii dambe ha goosto, ama labadii jeeni hore ha goosto, ama urkujirti ha goosto. Waxaynu ognahay hashii mandeeq waaxyaheedii in gobol kasto uu gooni ka dhigtay, uuna diidan yahay in wax halkaa ugu haysto, ama hilbihii hasha, ama caanaheedii, ama saanteediba, ama quruxdeediba inuusan cidda kale la wadaagin ayaanu ognahay. Hashii mandeeq oo sidaa u maqan way inaga dheer tahay inaynu nidhaahno isbeddel baa dhacay, innagoo waaxyaheennu si aa u kala maqan yihiin. Aan ka sii tallaabo taladii iyo hoggaankii ummadda Soomaaliyeed suurtagal ma tahay, mana dhici doontaa, mana la arki doonaa iyadoo gacantooda ku soo noqoto. Talo iyo teelo, adduunka wax ka xanuun badan, wax ka xanuun badan ma jiro inaad dalkaaga marti ku noqoto. Dalkaagii hooyo ee awowayaasha aad ka dhaxashay inaad taladiisa marti ku noqoto, inaad go'aan qaadashadiisa marti ku noqoto, inaad teeladiisa marti ku noqoto, wax ka xanuun badan ma jiro. Waana waxyaabaha geerida qofka uu naftiisa u huro inuu ka dhinto, inuu dhulkiisa hooyo oo marti ku noqdo. 30 sano ku dhowaad taladeennii ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqayay gacantay ka maqan tahay. Taladeenna waxaa gooya shakhsiyaad aana aragti iyo fakar iyo ahmiyad iyo hiiradba aan nala wadaagin.
waxaad la socotaan meesha liyada xalane godod baa ka qodan. Godadkaasi waxaa degan in ka badan 300 oo shirkadood. Shirkadahaasi waa kuwa sida darandooriga ah ama sida talantaaliga ah madaxdeenna wax ugu yeeriya. Madaxda Soomaaliyeed ee maanta yacni u istaagtay inay dadkooga wax u qabtaan, waxaa jira wax la yidhaahdo xayndaab ama waxaa jiro meel aysan soo dhaafi karaynin. Innaga Soomaali ahaan waynu is haysannaa, qabiil qabiil baynu soo haysannaa, reer reer baynu soo haysannaa, laakiin waxaa jira meel aynu dhaafi karin oo haykalka dowladeed ama nidaamka dowliga ah ee Soomaaliyeed aynan dhaafi karin baa jira. Marka dalkaagii hooyo ama dhulkaagii adigaad u dhalatay ama dhaxalkaagii awowyaasha kaaga dhinteen haddaadan waxba ka qaban karaynin, meenan ahayn orkutaallo iyo urugo, meenan ahayn xanuun qofka Soomaaliga uu la nool yahay. Imisaad maxaad ka ogtahay boqolaalka Soomaaliyeed ama kumanaanka xanuunka ka qaaday talada dhulkooga ee ka maqan? Wax ka xanuun badan ma jirto in maalin walba dabaabadaha iyo gawaarida qafilan ee Amison ay dhallaankeennii iyo owlaaddeennii iyo haweenkeennii iyo dhallinyarteennii ay waddooyinka ku jiraan. Haddaynu dad xoraan nahay, haddaynu nahay dad dalkoodii ka talinaya, haddaynu nahay dad tala iyo arrin leh, sidee ku dhacday dad ku yimid nidaam dowli ah iyo sharci iyo saxiix ku yimid inay say doonaan yeelaan, qofkay doonaan dilaan, qofkay doonaan jiiraan, xoolaha sidee doonaan u laayaan? Sidee ku dhici karaysaa? Waa inaan waxyaabahaas dhan isweydiinno. Inteena badan waxaanu eeda saarnaa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Laakiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awoodo ka badan baa jira. Awoodahan marna dabaylaha mansuunka xagga kasoo ka keenaya, marna dabaylo kala soo kicinaya iyo jin iyo jaan leh, marna nale Itoobiya nabadi ka dhalatay, marna nale Kenya loo guuraya. Awoodahaas weeyaan awoodaha waddankeena maareeya ee agaasima ee maamula. Shan qorshe barnaamijka iyo soo gudbin goob ayaa taleefankan furaya. Shan arrimood ayaa waddankeena u darban ama aanu u dabrannahay. Kow, waxa la yiraahdo nimankan afka duuban waa qodob ka mid a qodobada aan u dabrannahay, waa mashaariic aanan dhammaanin oon la garanayn xilliga dhammaanayaan. Kow, labo, waxa loo yaqaano Amison waa qayb kaloo iyadana ka mid ah waxyaabaha lagu xagaldaaciyo horusocodka iyo jiritaanka iyo talada bulshada Soomaaliyeed. Saddex, waxa loogu yeero federaalka waa qodobka saddexaad ee xagaldaaciyay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Afar, waxa loogu yeero 4.5 waa aafada afaraad ee aynu tiih iyo nolol iyo naruuraba u diidanahay. Afartaasi inta dhulkeenna ay ka jiraan way adag tahay qof Soomaali ah inuu talo uu leeyahay iyo aragti asaga uu leeyahay ay meel marto, way adkaanaysaa. Qaybtii telefoonka ma geli doonaa gordhow hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa barnaamijkeenna wiisiga waayaha ku soo qaadanayna saddexda qodob ee kala ah qoomiyadda Tigre sida ay u maamuleen ama u maareeyeen dhulkaas Itoobiya iyo degalkeennaanba, jandrawanta siyaasadeed ee maanta ka socota Itoobiya oo in badan oo inaga midana ay lugta la sii heleen durtaba, iyo xaleeladeennii maqnaa dibma loo heli doonaa, dhulalkeennii maqnaa dibma loo heli doonaa. Marka dhulka xaadin saddexda qodobba anoo mar dhow furaya taleefanka dhulka xaadin yar aan sameeyo, waxyaabaha iminka sida weyn loo odorosayo ama sida weyn loo hadlayo waxaa ka mid ah tuugtii Tigreega iyo intii la macaashaysay ee maalinba lasoo hal dhabaalaysana korba mid lasoo xirayo. Nidaamka laga soo guuriyo ama ku qoran buugga loo yaqaano fatahnaga si horey uga hadalnay, buuggaas waa buugga lagu dhaqo istaraatiijiyada Itoobiya. Buuggaasi waxaa qayb ka ah jaldiyadiisa mid ka mid ah nidaamyada Itoobiya ka hana qaada oo marka ay qowmiyadi hogaamiso. Qowmiyad kasto marka ay waqtigeedu dhammaado in taariikhdeeda la tirtiro ayaa jirta. Nidaam noocaas ah Tigreega qarniyadii 12-aad 13-aad markay dhulka maamulayeen wixii ka dambeeyay axmaara la wareegtay,
ahmarada waxay baabi'iyeen taariikhda iyo raadka tigreega. ahmara sida usoo socotay 1919-kii ayay haddana arrinteedii waxaa la wareegay. qof muwaadin ayaa kasoo gelayo geeska africa raalli ahaada. halo, asalaamu calaykum. calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. barnaamijkaaga soo dhawow. maxaad nagu soo biirinaysaa talo iyo arrin iyo teelo? magacaaga noo sheeg walaalad. Mahadsan. maxamed cumar xasan. maxamed, maxaad nagu soo biirinaysaa talo iyo arrin iyo fakar? wallaahi horta hambalyo aan isaga usoo jeedinayo. faysal baa kula hadlaya, isaga qudhiisi baa kula hadlaya. soo dhawow. asalaamu calaykum. aqooyaan faysal cabdilaahi aad baan ku salaamayaa. soo dhawow walaalo, maxaad markaa bal soo dhawow taladaada iyo arrinkaaga fadlan. waan soo dhawaya aqoonyahan faysal. waxaan ahay walaalaha shacabka reer jabuuti soomaaliyeed ayaan kamid ahay. marka waxa weeyaan waxaan barnaamijyada aan uga xiisay waxyaabo badan oo naga maqan oo inaan daraaseyno ay tahay ayaa horseed nagu noqotay. marka hadee allah musala cala maxamed iyo barnaamijyadii hore ee aad ka hadlaysayba waan la saaday. maantana waa aniga lifeka aan daawanaya. maantana waxbaad noo kordhisay. waxa weeyaan malaha dee ninkii fahmaya ee siyaasiya malaha dee uu ka qaadan karaya dee maxaa hedan aragsi iyo aragsi nacam ugu filan nacam dee isaga dhinaciisa. marka wax su-aalo madax ma qabaan umalaynaya. waan ku soo hambalyeynaya halkaan labada barnaamijyadeeda insha allahu tacaala. aad baan kuu salaamaya naartii. adigaa mudan soo dhawow mudane maxamed oo kasoo hadlaya dalka jabuuti. aad baad u mahadsan tahay walaalo. waalaykum asalaam. barnaamijkeenni qaybihii u dambeeyey ayaanu kusii siqaynaa. haddaba hadduu ilaa yidhaahdo qofkii waxaanu doonaynaa inaynu siino bulshada soomaaliyeed qodobkii waxaan dul taagnaa maadaama walaalkaa jabuuti kasoo hadlaya aan u fasaxay inuu soo hadlo. waxaan dul taagnaa qodobkii ahaa waxaynu ka hadlaynay arrinta markaa ka taagan nimankaasi la haldhabaalaysanayo iyo iskaba raacinta ama in la baabi'iyo nidaamka dalka etoobiya ka hana qaada markasto ama qoomiyaduhu ay mar walba adeegsadaan in laiskaba raaciyo qaabkay wax u maareeyaan. raalli ahaada daawado kale aan doonay inaan ka qabso telefoonka qadka ka go-ay. haddaba waxaanu ka codsanaynaa bulshada soomaaliyeed nidaamkaasi waxa uu ku salaysan yahay walaalayaal in qoomiyad kasta oo qabsata qoomiyadda kale ay baabi'iso raadadkeedii taariikheed iyo keedii siyaasadeed. marka tigreega markii hore dabadeedna ahmaara qabsatay ahmaara tigreega baabi'iyeen. tigreega markuu qabsaday maanta qoomiyadda oromo ayaa maanta madida daabkeeda haysa. marka waa nidaam taariikhiyeed oo haddii aad dib u baarto aada heli karayso qaabka ee qoomiyadaha markaa hoggaanka etoobiya haya ay mar walba mataqaanaa isu baabi'iyaan ama raadgalashada ay u sameeyaan. dadka markaa dadka soomaaliyeed markaa waxaynu ka hadlaynaa maanta aadka oola dhacsan xaaladaha ama isbeddelka geeska africa ka hortay. innaga markaad soomaaliya markaan isweydiino waa maxay faa'iidada inoogu jirto isbeddelkaasi, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid dhaqan, waa maxay? haddii markaa qofka soomaaliga ee jabuuti ku nool siyaada walaalka jabuuti kasoo hadlayo kale qofka nfd ku nool waqooyi koonfur soomaali galbeed ogadeenaya qofka ku nool hadduusan lahayn siyaasad uu xugtay, hadduusan lahayn siyaasad meel u degsan, hadduusan lahayn siyaasad hankeeda iyo qaradeeda ay weynta hadduusan lahayn, waxaa iman karayso inuu noqdo ushiida moolka lagu eegayay. soomaaligu mar waliba waxa uu leeyahay ahmiyad ama dooroonaan. qofka soomaaliga iyo dhulkuu ku nool yahay dooroonaan ayaa u leedahay caalamka iyo geeska africa. taasi marka waa inaynu fahankeeda yeelanno, taasi waa inaynu marka ogaano xaaladaasi sidaan ula jaanqaadi doonno. haddaba barnaamijkeenna gabagabadiisii waxa weeyaan waxaanu maqalnaa saraakiil fara badan
oo hormuudka ahaa nidaamka tigreega ahaa ee ummadda geeska afrika u curyaamiyey in la xirxiray. Waxaynu aragnay warshadihii soo saaray hubka iyo gawaarida waaweyn ee qafilan ee amazon raggii gacanta ku hayay oo loo haysto musuq. Waxaynu ognahay ninkii dhaqardabihii weynaa ee la oran jiray Cornel Gabre ee 20,000 ee qof magaalada muqdisho ku dilay, isna inii waa la xiray. Waxaasi oo dhan waxa weeyaan waxay u baahan yihiin xarigaasi loo geysanayo saraakiishaasi gaboodfallada ka geystay dhulkeenna Soomaaliyeed. Waxa weeyaan nidaamka iyo xeerka iyo shuruucda Itoobiya u yaal marka laga yimaado, waxaynu u baahannahay inaynu la soo baxno innagu dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii iyo gumaadkii shacabkeena loo geystay inaynu hor dhigno meesha caalamka iyo waddamada maanta leh waxba isbedelaya. Waxaa kaloo aada muhiim u ah shakhsiyaadkii Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada joogay ama dee dowladihii kala dambeeyey ee ku meelgaarka hormuudka ka ahaa inay iyaguna aynu la tiigsano shuruucda caalamiga ah, sababtoo ah waxaa jira niman awr kiraalayaal ah oo dushooda lagu soo guuray oo bulshada Soomaaliyeed la gumaadayey oo iyaga hiil ka helayay nimanka Tigreega. Iyaga laftooda qof walba oo Soomaaliyeed waxaa u bannaan inuu diiwaankiisa la soo baxo dadkiisii la laayay, mowraduuggii, xoolihii laga dhacay, barakicintii, yacni magaalooyinkiisii la burburiyey, intaba inuu la soo baxo oo uu xisaabta ku darsado in maanta la horgeeya caalamka, sababtoo ah qofka Soomaaliga oo qalbigiisa aan la dhayin, qofka Soomaaliga oo aan magtiisa helin, isbeddel geeska Afrika kama hana qaadi karo. Dhibbanaha dhabta ah, dhibbanaha aan dhiman, waa Soomaaliga. Qofka Soomaaliga waa dhibbana aan dhiman. Habeen iyo dharaar wuu dhiban yahay, habeen iyo dharaar waa la ducoducoyn baa lagu wadaa. Dhulkiisii baa la qaaday, xaleeladiisii baa maqan, dagaalkiisii baa maqan, siyaasadiisii baa la curyaamiyey, curdan dharis baa lagu sameeyey, dhammaan waxaa lagu kaabiyaashay dhaqaalaha ayaa laga burburiyey. Marka hadduuna qofka Soomaaliga ee Jabuuti ku nool, Soomaaliya ku nool, Soomaali galbeed ku nool, NFD ku nool, hadduusan isaga noqon qofka koowaad ee cadaaladda helay, hadduusan noqon, isbeddel geeska Afrika kama hana qaadi karo. Taasaan aaminsannahay. Hadduusan jirin qof soo qabsanaya meega, barnaamijkeennii waana soo gunaanadeenaa insha allah ku salaysnaa ama xubinteenna maanta aanu ugu talon barnaamijkeena ugu magac darnay wirsiga waayaha ee aynu kaga hadlaynay xubinteenna geeridii malas oo cimri dedejisay ama soo afjartay siyaasaddii ay Tigreega cugteen oo ku salaysneyd 100 sano inay Tigree geeska Afrika iyaga maamulaan iyagoo adeegsanayo 5 qodob oo aanu ka hadalnay oo kow ka ahaa kaabayaasha dhaqaalaha gacanta ku dhigeen, 2 xuduud military iyo mid awoodeed ay samaysteen, 3 isdhexgal bulsho oo bulshada lagu dhex furo, qof kale ayaa soo galay oo daawadaha ayaa siinaya qadka. Assalaamu calaykum. Magacaaga iyo halkaad joogto adoo mahadsan walaal, kulli Norway baad ka soo hadlaysaa, waan u maleynayaa. Cabdisalaam soo dhawow, maxaad u soo biirinaysaa talo iyo teelo? Soo dhawow, maxaad nagu soo biirinaysaa adigoo mahadsan? Waxaan kugu soo biirinayaa baraada hal iyo jeer waxaa ka hadashaa oromo, dalka oromo unbaa ka hadashaa, oromo unbaa saaqibaysaa. Mida ruuxa soomaalida ah ee dadka soomaaliya dhabta ahayna, danaha soomaaliyeed ka hadla, adigu miyaho maxaad sia dhigtaa un soomaali, soomaali miyuu tihidi? walaalo waxaan u eg barnaamij baanu ku jirnaa adigoo mahadsan arinta geeska Afrika inuu ka hadlaynaa. Maxaad markaa talo iyo arin maxaad nagu soo biirinaysaa? Oromo kama hadlayno, arin Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa. Haddaad barnaamijka la socoti weeyaan, marka maxaad nagu soo biirinaysaa adigoo mahadsan? Waxaan kugu soo biirinayaa aad ka hadlayso, hadda kadambeysa aad ka soo qabto waa nidaam fiican arrinkaa. Maxaa fiican? Ma in la soo qabtaa fiican mise inaan la soo qaban? Waa sax weeyaan, waa arrinta laga hadlayo, waa in la soo qabto, waa hagaag, waa sax weeyaan, waad ku taagantahay, soco. Haye. Way ku jiraan. Eeg walaalo, yaa la soo qabanayaa waa tiri, yaa la soo qabanayaa.
كما فهمين واحد كالس ولا لو كما فهمين فضلا هذا الكاغا هذا الكاغا هذا الكاغا هو خاله سك محمد خاله هذا الكاغا هذا الكاغا ما وحاويا لا والله سي ما فهم كرينا وحو كهل ليو خاله هذا هدو وجرو قف كلا أو برنامج كدوني إنه كغيب غاتو فضلا وحنو كهل لنا أرنتا إنه كهل لينو وحوي قف كدو برنامج كلا السعودي ودريم كرا لما تدا جيس كأفريكا كسعودة بلشة الصومالية حالة ده إسبدل كان لقى هل لينو ليه وحبا إسبدلي أي إنه كهل لنا مرنا كما هل لينو أرنما كلا أو قصة ليسن وح كلا دولة كلا يا سوق علي السلام عليكم السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودو ولا لا؟ هذه ما جا حاجة هكذا جو تفضل. محمد ملنا سويدن بس جو تفضل ملنا. ما يا سويدن ما تبغى نروي ما تبغى ولا. ولا لا سودو برنامج كمال لسه تفضل ملنا. ولا لسه برنامج كذا. وأنا ضع وضع مر مر برنامج كذا مر مر سويدن بالسواح كي. وفي عنت والله يا أحمد. راليو سوحا ولا لا قف كلا قد كسو غلاي ما مغليتها او كمغلي ولا لا طرف كلا كاسو غير سكايب تليفون كلا انا كنت في حتى اي ان برامجدادو هذا الكون هذا الحماه ان لكن سي ما مغليست او كمغلي ولا لا صح لكن مهمد هو حويان ما انت جيسكا افريكا دباته بدلنا وا كجرتا ايه درمي بدلنا وا كجرا ايه ومال هدا عيد ولي يا دولمانا وي بتشرتي تاس أن حلوا لنا يعني هرمر دقالة هرمر سياسة
sideed weligeed lama helayo, weligeed isu sheegaa waa kala faan. May waa sida weeyaan, waa Soomaaliya midda kale, Soomaaliyana maanta tayaba ma laha oo lama dhiiligarayn karto elitariyi Ethiopia. Marka farmaajo in yar oo wuxuu rabaa un maaragtay un nimankan gobollada ku kacsan un in lasoo cadaadiyo wadamada soo cadaadiyaan. Marka waxaa la isu sheegay waxaa wey shimbiray oo heesa ilaa ogadeen xal loo helo oo xal siyaasadeed iyo xal nabadgelyo loo helo. waa sida weeyaan may intaas ayaan kusoo afmeeraynaa khadka taleefanada. Dabcan ujeedada barnaamijkeenna waxa budnigu ah horay ayaanu u carabaabnay, waxaanu nidhi xasarada geeska Afrika ama dhibaatooyinka geeska Afrika waxaa sal u ah maqnaashaha dhulalka Soomaaliyeed. Soomaali galbeed ama ogaadeen ama NFD waxaa ku nool dad ilaa 30 milyan ku dhawaad ah. Dadkaasi oo aana xalkooda la helin way adkaanaysaa in seeska loo dhigo nabadda geeska Afrika ka jirta. Waynu ognahay dhibaatooyinka ka socda gobolka Liban, gaar ahaan waxaanu la soconaa degmada gobolka Liban, degmada la yiraahdo Mooyaale nawaaxigeeda, meesha loo yaqaano Yaabilow iyo Gooba ilaa iyo Dilla waddada dheer. Dhibaatooyinka ka jira iyo inay xiran yihiin baanu la soconaa. Gobolka Af dheer dhibaatooyin baa ka jira, gobolka faafan sidoo kale. waxa weeyaan isbeddelka ama colaadaha la hurinayo ee ka jira geeska Afrika ee kuwa qowmiyadeed ku salaysan weliba waa mid in badan ay dadka Soomaalidu ku waayeen dadkoogii iyo dhulkoogii. Waa arrinta marka mar walba aanu ka hadalno oo niraano haddaanan la helin xaaladda ka jirto gobolladaasi Soomaaliyeeda maqan nabaddooda haddaanan seeska loo dhigin way adkaanaysaa. Warar kale leeyahay nabad baa dhacday iyo waxbaa soo imanaya iyo cirkaasaa cararka lala gaaraya way adkaanaysaa. marka barnaamijkeenii gabagaba ayuu naga sii yahay, daawado kale ayaa qatu ku jira malaynaya. Alow. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Ma hadli kartaa? Waa hadli kartaa walaal, soo dhawow. Faysal Cabdullaahi niyo, magacaygu waxa la yidhaahdaa Cabdiqafaar, waxaan kaala socdaa Manchester, Ingiriiska. Dayey. Niyo, aad baan kuugu mahadnaqayaa. Waa la socday I was following you maxaa videoyaashaada and I like your perspective sana nolosha oo u aragtay iyo sida u aragto in Soomaalinimadu aysan ahayn just a region qofku ka yimid balse ay tahay isir. Isirkaas wuxuu baahan yahay inaa badbaado bas qowmiyadaha iyo geopolitics meelaha ku nool. Marka mid waxa rabi inaan ku ogaadiyo hoos waxa waa inaan aqoonaya adaa tahay inaan aftaana tahay inaan la isku qadarina hadba u jeclaystay. Masha Allah. Ingiriis ama aw isticmaala Soomaali oo taqaan. Masha Allah, Masha Allah. Manchester haddii adiga waxaan aaminsanahay inay Ingiriis ku beesgaraysata haddii macnaha jeclaan lahayd in macnaha meel platformyo oo imaato oo Manchester kugu soo dhaweyn oo qowmiyadda Manchester aada la jirna u jeediso taariikhaha aa ka hadasho waa taariikha riil aad muhiim u ah aanan waxa ku qorta siyaasadda xiriirka caalamiga historigana waxa walba ay ku beesgaraysay dhaqaalahana waxa walba ay ku xigaa historiga. Masha Allah, waad mahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay, aad baa ulala umahadsan tahay. Waxaad la hadashaa gudoomiyaheena manajerka ayaad la hadli insha allah wixii tale iyo arrin isaga dib u reebi doonta insha allah. Inta ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii wirsiga waayaha oo aynu kaga hadlaynay xaaladda ka jirta geeska Afrika. Waxa weeyaan la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaantii oo la sheegayay ayaa xaaladeedu noqotay. Marka qof walba waxa uu jecel yahay oo Soomaaliyeed siday wax u socdaan inuu isagu noqdo kan muhiimadda ama ahmiyaddu isaga ay tahay. Laakiin sidaa maaha, bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay siyaasad dhab ah oo leh platform laga duulo oo leh meel wax lagu soo hirto oo leh gole tala iyo arrin ay ka go'do. waxaynu u baahan nahay qofka ogaadeenii ku nool ama Soomaali galbeed, Jabuuti, Waqooyi, Koonfur, NFD ee qowmiyad ahaan ama isirka Soomaaliyeed sheegto wuxuu u baahan yahay in marka hore sida hore u sheegnay la dhayo boogahaas, boogihiisa la xaquuqayo ama la xuqayo in la dhayo oo dabadeedna uu noqdo ni qof soo hambaabiray. Ilaa qofka Soomaaliga waa sariiryaal maanta, sariiryaal weeyaan qofka Soomaaliga ah, sababtoo ah 10 qarni ayaa dhibaato lagu waday, 10 qarni ayuu ku jiray iska caabin iyo isdifaacid,
toban qarni ayaa loo diidanaa inuu manficiisa iyo maarayntiisa uu asaga lahaado, toban qarni ayaa badihiisa iyo buurihiisa iyo hantidiisaasi sidaas yani loogu ahaa weerar loogu ahaa. Mar walibana waxaa la dafka Soomaaliga la marsiinayay marxalado loo soo dhexmarayo dad siyaasiyiin ah oo marka iyada aan noloshoodaasi ama sabanka ama maalmaha ay joogaan wax ku jaamgo'on ku qancayay. Waxaa madax noo noqday oo inta in badan isa soo tarayay 30 sano oon bahdilneen dad qanacooda uu yar yahay, dad ku qancaya koo biyo ah ayaa madax inoo soo noqday. Qof qanaciisa yar yahay markuu ummad 40 milyan u talinayo, intee bahdil, intee cadaalad darro, intee rafaad, intee dhibaato iman karayso? Marka waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay ka baxaan walaahowga iyo mugdiga gudahooga ku jira iyo istuska iyaga la istusay. Dadka Soomaaliyeed iyaga la istusay qabiil qabiil iyo reer reer, boqol boqol qof la isu dilayo. Marka waxaan u baahannahay siyaasadda Geeska Afrika taladeeda aysan Soomaali shaqo ku lahayn, aysan Soomaali hormuud ka lahayn, aysan Soomaali go'aankeeda lahayn. Geeska Afrika siyaasadeeda waxay noqonaysaa mid madhalaysa ama gacan ku rimisa. Barnaamijkeena wersiga waayaha oo aan idin qaada dhigay anigoo Faisal Cabdulla Xaji Cabdibroone, aadna kala socoteen Airo TV, inta ayaan ku saafmeeraynaa. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad noogu soo hagaajin kartaan ciwaankeena airotv@gmail.com. inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.